galaas caana wax lagu cabo ma lahay. Meeshii caanihii biyaha ayaan ku celcelayaa. Gaajada iyo cudurka had nin ay isa qabteen oo toddobaatan iyo wax dheer jiray, kulley muslimiinta waa dareemaysa, gugu waa iska yaraan lahay. Waa 75 jir xanuunsan muddo 8 ah, waana aabba haysta 6 caruur oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Tood macluul ahaye, haddee waxay dib saartaan hadday haysan, macluul way habeen. Waa iska barigaleen maraha qaarkood ooyina isku daraayin, maraha qaarkood waxay yiraa muslim siina, waxay weynay gaajo awadeed, macluul haye weynay. Aadan Cabdullaahi Aadan Kasoko xanuunka waxaa haysta gaajo, macaluul iyo duruuf adag oysan cidna uga maciinin. Nin 70 iyo wax dheer jiraan ahay, 8 jirin ahay, cudurka qallalee kali yirahaane ahaay. Ilaahay mooginin kaloo hadda wax iga qaban oon sugaayana male, saas magiin ahay oon saas u jirin ahay. Ankii ama maalintii waxaan ku jeenaysada aan dhuunjiye ma haysta, markaan gagso waaye biyahan caba, biyahaas nolosheyda waa biyahaas, wixii marna waxunbaas muslim ii keenaaya, laakiin reerka wax ku jira oo xaaska iyo ilmaha ay igu soo talagalayaan malaha. Intaan la joogay marar badan ayuu halli waayey, biyo ayuuna cabay, sababtuna waa gaajo maadaama uusan haysanin waxuu cuno iyo nafaqo midna. Biyaha hadda aan cabaya naftood, wax kaloo iska nafta aan iskaga ridaan baa inay nafta gaajo awadeedaan u cabaa. Biyahaas hadda aan cabaya naftooda gaajaan u cabaa. Gaajaan la cabaa biyaha. Galaas caana wax lagu cabo ma lahay. Meeshii caanihii biyaha ayaan ku celcelayaa. Isaga iyo caruurtiisa habeen iyo maalinba waxay ku joogaan gaajo. Ubadka ayaana markay adkaysan waayaan oohin afka furtaa, isagana waa uu ku daraa maadaama uusan u haynin wax uu siiyo, isla markaana uu yahay bukaan sariirta saaran. Meel aan ka codsado oo muslimiinta aan ahayna ma garanayo, maha naftooda macluul ahaye, haddee waxay dib saartaan hadday haysan, macluul way habeen. Waa iska barigaleen maraha qaarkood ooyina isku daraayin, maraha qaarkood waxay yiraa muslim siina, waxay weynay gaajo awadeed, macluul haye weynay. Ma fariisan karo istaag iyo socodna haba sheegin, ma haysta guri gogol iyo daryeel kala midna, halkan waa hoyga uu ku nool yahay. Maalinii habeen marka ay qadaana muslimkaas arkaa mugaasa wax loo keeno, dhibaatadaas ay ahays, gurina ma qabo oo buush muslim iska baxayaan ku jira, masquul ma qabo. Aad iyo aad dhibaatadaas ay ahays muslimiinta. Waxaan ka codsanaa wixii liigu kaalmay kara isbitaal hataa waxaan ku galan ma haysta. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay garabka qabtaan nolosh ama ilmaha, aniga Ilaahay ahaaye wixii la awoodo in liigu tara codsanaa. Cabsida ugu badan ee uu qaba ayaa inay gaajo u dhintaan isaga iyo ubadkiisa, taas oo markuu ii sheegay laftayda ilma iga imaatay. Gaajo nafbax ama ilmaha iyo aniga, kii ordi karo muslim ordi karo waabu orday. Ilmaha iyo aniga inaan gaajo u nafbaxno ayaan murugtayda aad u haysa. Dareenkii ahaayo amalan gaajo ay reerkii ay baabi'is, ilmaha iyaga ay ooyaan oy gaajo la ooyaan, waxna aan u haynin ana markaasaan la ooya. Marka muslimiinta saas ay ugu gartaan dhibaatadaas ay ahaysa, waxaan Ilaahay jahadiis aan ka codsanaa, muslimiinta ka codsanaa, caawis aan ka codsanaa, caawis aan ka codsanaa. Waa macquul inaad rumaysan weydo, balse waa qiso dhaba in bukaankan Soomaaliyeed iyo saqiirka uu dhalay ay macaluul qarka u saaran yihiin. Waa ilmo yaryar, caruurta aabow raashin waa baahan ay yiraahdaan markii oo wax dib la saaro la waayo, saacaddii la quudinayo la gaara, habeen ha ahaata subax ha ahaata,
markii waa baahanna ay yiraahno isku boor daraan hooyada ay nafteeda dhinac u orodo markaas kadib waa muslimiinta ay wax keenaan muslimiinta waxaan ku codsanahay dadkaas noloshiis inaas noolay ilaaha noolay kare ee waxay cuni lahaayeen oo raashin ay ku cuni lahaayeen iyo aniga oo isbitaal la'aan ah ruuxii baalqa hoofiyoba jooga haweenta joogta nafteeda ramalaana soo galay waxay ramalaanka ay ku gudato ma haysato guri la'aanaan ahay raashin la'aanaan ahay shilin aan qudaar liigu soo gado mise galaas caana liigu soo gado ma haysto ilmahan oo yar ii weyn waa saas kii naaska nuuga u yar saas uu ku joogaa haa intii naftayga qabanaysa inaan biyaha iska cabo mar walba qaboojiya hadda meesha yaallood arkaysiin mar kasta waa lii shubaa habeen iyo dharaar intii uun iga qabanaysa inaan biyahaas iska cabo dhammaan ummadda soomaaliyeed oon aniga iyo adiga ka midna ayuu ku codsaday inay soo caawiyaan maxamed baaruud xuseen warbaahinta istaa dhadhaab